waxaa ku soo dhawaatan qaabka loo sameeyo object reflection anagoo isticmaalayna photoshop. ugu horreyn waxaa leedahay file ama sidoo kale waxaa dhigi karnaa control n si aan markaasi u sameyno new document. waxaa leedahay file then new then documentiga magaca u rabto inta ku qoreysa reflection then widthiga imisa u taamina widthiga document inuu noqdo na waxaa ka dhignay kun iyo sideetan, heightkana waxaa ka dhignay 1080. sidoo kale size kala duwan waxaa jirto photoshop kusoo bandhigayso kuwaan mid ka midana waa dooran karta. resolutionka waxaa ka dhignay 150. sidoo kale computerka aad u yahay dual core waxaa sameysaa inaad 150 ka yareyso, sododaatana kugu filan dabcan. then backgroundka wuxuu noqonay white then xalinay create. markaan dokumentigeena sameyno waxaa soo gelinaa sawirka arrowna markaas inaan reflection ku sameyno waxaa leenahay file then waxaa leedahay place embed. waxaa soo gelinay sawirka arrowt inaan reflection ku sameyso waxaa leenahay left click then waxaa leedahay place. objectiga ama sawirka waxaa ku sameyneysaa resizing ireni inta arrowta ka dhigi then waxaa geeni centerka then waxaa leedahay enter. waxaa imanaya qaybtan layerska then waxaa leedahay adjustment layer waxaa soo dirinaa solid color colorka waxaan ka dhignaa blue then waxaa leedahay ok qaybta hoose keen. dabcan waa ku celinaynaa qaybtan waxaa leenaa double click then waxaa imanaynaa objectiga ama sawirka waxaan ku leenaa left click then waxaa leenaa ok waxaan ku leenaa adjustment layer waxaa leenaa gradient qaybta kore gradient ku qoranta waxaa leenaa left click then qaybtana imanaynaa kan ugu horeeyo oo soo jiro dhanka minaha bidix waxaa ku leedahay left click then qaybtan kalarka imo waxaa ka dhignaa white ok waxaa imanaynaa qaybtan kale waxaan ka dhigaynaa white then waxaa leenahay ok. ugu dambeyn waxaan tagaynaa qaybtan obesityga hadduu yahay 100% waxaa ka dhigaysaa 0 then waxaa leedahay ok. so angleka 90 ha ahaado. stylka waxaan ka dhignaa radial scaleka dabcan waa ku dareynaa ama waa ka yareynaa. so scaleka dabcan 136 so good then waxaa leenahay ok waxaa isku dayna obesityga inaan yareyno qaybtan obesityga aan tegaynaa so obesityga inaan yareyno isku dayna so then waxaan tegaynaa sawirka left click leenahay then waxaa leenahay control j kan hoose imo left click u leh then waxaa tegaysaa filter then waxaa leedahay blur waxaa soo doorneysaa gaussian blur radiuska waxaa ka dhigeysaa 3.1 ok ama sidoo kale waxaa jiidi kartaa arrowgan hoose ama kor u jiid ama hoos ok 3 ma dhaafinayno then waxaa leenahay ok then waxaa tegaynaa edit intaa kadib waxaa tegaysaa transform then waxaa leenahay flip vertical then waxaa leenahay control t ok waa soo jiidanaa marka then waxaa leedahay enter. intaa wixii ka dambeeyo waxaa u maleynaa qaybtan hoose layerka new layer y create new layer left click then waxaa tegaysaa brush tool waxaa soo dooranaysaa brush tool dhanka keyboardka waxaa kasoo dooran kartaa waxaa dhigi kartaa b then qaybtan aan tegaynaa brush tool markore waxaa laga yaabaa qaabkan inuu yahay so brush toolka sizekiisa ama stylekiisa daaratina wax ka bedasho qaybtan aad tegaysaa
دن انت ايمان انا حنا لفتكرك لو حسبنا دراجن كرة جيدنا دن نسيدنا استايلك براش كافيك بدن لين قيب توصو اوبجكت ريما ومستبركا دن حتى بنسا لفتي براكت سي براش كاوينينا اما سيدوك لقيب تاكولي حتى يسا بروبتي براش كا سايس كبراش كا وقدري وكيريني سيمبلي دن حلنا هاي المر لفتكريك سو وحيمانينا نس بيجر بيجر كان هوزي دن حتي سا جريدينت ام حالي كرتا كيبورد كا جي حدو حاجبنا سا جريدينت قيبتن بروبة تيجيمو حلنا لفتكريك سو لفتكريك مكادانو سو قيبتن ايماننا سو حلنا لفتكريك وباستي ها هذا زيرو كنا وايت ها هذا كنا سوكر وايت ها هذا دين حالينا اوكي وحيمنا انا قبطة نوسي وحالينا هاي نيو ليا مسك لفت كليك دين قبطة نايمان انا لنكي بركو حالي داي كنترول اي سو حصدور نسا اما حاتن طبعا واجبنا gradient tool كا دن قبطة نايمانينا حالينا لفت كليك دن حاسبنا دراجين أسيدا نيسا سو وحاو تيسا طبعا لير كان دن حا تيسا وباستيغا باستيغا يرين نيسا سو حيمانا نسبر كوسي نسبر كوسي مكا إيمان حاقلونا كنترول داون آرو طبعا هذا سلفير انه حفلينا سمعني لك سيكون انت حنيدا لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.